waxaan ku suganayaa xafiiska maamulka dekedda degmada Seylac ee gobolka Seylac si aan xuquuqaan ugu noqono bal dekeddu sida ay u shaqeyso iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaan maamulaha wax ku yubinay magacaad siyaad daahir xamuud bal waxaad nooga warantaa howlaha dekedda sida ay u shaqeyso iyo ilaa iyo inga waxaad ka qabateen. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كلي انا وحنا قبلنا واصير في سوى اديك اديك انا قبلنا وحنا قبلنا جناح سفرة ايو ضدك وكيلة دي اجسي دوية ايو وحيلة هالماركة وكيلة سير فيسكا وقوها الرأي ايان قبلنا وحوية مكا يويلكا وحسلة ايدي كدك صوحلان ايا او يسوسوتا وحركاسي مرصدا مركا وحنا وحنا سينا وقلانشيو inuu weerkaasi kusoo xidho dekedda. Kadib markii dekedda lagu soo xidho sidii caadadeenu ahayd, weerkaasi wuxuu istaabaa laga soo dejiyaa dhulkana loo soo dhigaa oo dekedda lasoo dhigaa. Kabacdi markii dekedda lasoo dhigo, waxaan weerka charge karaynaa seps oo weerka sida badeecada. Badeecada lafteedana waxaan charge karaynaa 100 charge wax la yiraahdo oo aad u yar. Maadaama meesha ay dekedd ahayn facilities-keegii ku dhammaystirayahay waayo wax adeego oo dekedda aan dadka hawsha ugu fudayno facilities-ka u qabana aad buu u tagayay. Haddii aan laga tegaynin, dee wixii agab xafiis uu lahaa mooyaanay, haddii dokumenti noqoto kii dakhli lagu qabanayay, hadday noqoto waraaqihii dunyaha lagu ogolaashaa loo siinayay dokumentigii, haddii ay noqoto waraaqihii dunida lagu fasaxiyay ee lagu jeegelinayay bixitaankayga iyo joogitaankayga, agabka xafiis waxaan ahayn waxayna imika ugu jirto. Haddii aan laga tegin, waxaa imika noo qorshaysan oo inaan berri bilowno idinku uu joogaa dad berri joogaysa oo inaan kula joogaynahay waxa qabad aan ugu talagalay inaan dekedda ka qabano oo imika miiska noo saaran wixii itaalkaya oo weliba la kaashanayqabadka aad sheegaysay ee dekedda aad ka qabanaysaan muxuu yahay marka? Waa dekeddu waa deked qadiimi ah, deked muddo dheer dhisay weeyaan. Laga soo bilaabo ilaa 400 sano wax laga qabtay ma jirto. Dhagaxeegii gidaarka ku dhisnaa ayaa badda ku daatay ku dhacay. Wixii aan kasoo guri karayna waan kasoo guray gidaarkii dumeeyaan siisa u dhisno oo u leebal garayno ayaan kala jirtaa. Waxaa kasoo degaa kasoo daahay ma jiraan wax aad ka dhoofo dekedda oo aad ilaa iyo imiga ogtahay? Haa, way jiraan xilliyada carafada waxay jira oo oo ka dhoofa, laakiin wax kale oo badeecada oo ku dhoofto xoolaha ahayn oo waqtida carafada ah ma jirto. Way maalintii tirankii looga doonyaa ayaa ku soo xidha dekedda yare cadeer iyo beri ayaan wax ka qabanayna. Taasi wax ku fisira maaha, waa maalin bas ay ku joogaan bilbilkayna waxuu kusoo xidhisa oo dhan tahay. Weli imanin bilbil baa waxay imaadaa 12 inta u dhexaysa. Waxay jiraa kalluumaysata kaawu gashaa dadda Seylac, markaas kuwaasi sidee baad ula xidhiidhaan iyagana? Kulli laba wasaaradood oo kala madax banaan baan anagu kala dadkedaha jamhuuriyadda Soomaaliya mar hoosteega aan ka tirsanahay, iyaguna waa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, markaa waa xafiis oo kala maaloon maamul oo kala garanaha. Waye haddii kalluun la keeno dekedda waa halkan lagu dejinayo, markaa serviskii unbaad leedihin mudaatadu taniyina kuwaasi oo jileebata ah hadday u bataan wax keenaan waxba igama jaaj karayno waan ku fududaynanaa wixii waye. Hadaba ganacsatada xiriirka lale dekedda Seylac iyo maamulkeeda maxaad u soo jeedin lahaa? Dekee waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatada xiriirka lale dekedda Seylac waa ruux wey wixii nicidiidi kamala dhista dayac tirta wixii aad ka qaban karaysana kareenkiina aa kaarinin. Waad mahadsan tahay. Taasi waxaa maamulaha dekedda Seylac ee gobolka Seylac.